wakiilada Soomaaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyay gudiga xuquuqo insaanka qaranka oo dhawaan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Ansixinta kadib markii uu soo dhamaaday waxaa barxadda kula hadlay warbaahinta xubno ka mid ah gudiga komishanka xuquuqo insaanka oo hambalyeeyay golaha wakiilada sida ay u ansixiyeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen: waxaan u mahadnaqaynaa Ilaah Cabsi Wajalla ee gartay halkan isugu keenay in hawshan maanta la qabanayay aan galo. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka xiga madaxweynaha ayaan u mahadnaqaynaa, madaxweyne Muuse Bihi Cabdi oo noo igmaday hawshan xuquuqal insaanka oo ah hawl aad u culus, lana rabo in siday tahay looga soo baxo. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa baarlamaanka oo na ansixiyey oo aqlabiyad buuxda nagu ansixiyey, cidna naga diidin, cidna naga aamusin. Waxaan leenahay intaaba waa u mahadnaqaynaa. Wax kale oo hadal oo badan ma jirto. Insha allaahu waxaan leenahay cidaha koowaad aan u ballan qaadaynaa waa saxaafadda iyo dadka jilicsan inay siday tahay xeerarka dalka waafaqsan aanu idinla shaqayno, ummadda ula shaqayno. Cidii ummadda ku ciirta iyo cidii dowladda ku ciirtaba annagaa dhexdhexaad u ah. Waxaan rajaynaynaa halka inay shaqo fiican aan ka soo saarno dadweynaha iyo dhammaantiinba hala noogu soo duceeyay in ilaahay nagu asturo xilka. Wasalaam hadle ilaah suurtageliyey in maanta halkan nagu ansixiyo baarlamaanka golaha maxayda wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gartay inuu maanta noo soo magacaabo xubinimada culus ee gudida xuquuqul insaanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan haddana la ilaawi karin inaan u mahadnaqo xubnihii soo xulista ee ka shaqaynayay uguna gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Toddobada xubnood ka mid ahaa dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa baarlamaanka golaha wakiilada oo maanta qodobkoogii dastuuriga ah sida ku xusan dastuurka qodob kasta 3-aad ka gutay hawshoodii dastuuriga ahayd dhammaan toddobadeeda xubnood. Maanta waa mahadnaqun, laakiin insha allah guddidani waa guddi culus, waa guddi loo baahan yahay inay xaqa ku aadinto, waa guddi loo baahan yahay inay dabagal samayso, waa guddi loo baahan yahay in tacadiyada jira ay maxay ahayd ka hawlgasho. Waxaan wada shaqayn buuxda la yeelan doonaa sida uu dhigayo qodobka 26-aad xeer lambar 39-2010 oo ah xeerka lagu ansixiyey lagu sameeyey guddidan aan maanta ka midka ahay. Sida qodobkaasi aan hore u sheegay xusayo ayaan u shaqayn doonaa. Waxaanu aad iyo aad ugu nugnaal doonaa inaan la shaqayno dadka u nugul in loo shaqeeyo. Waxaan wada shaqayn buuxda la yeelan doonaa hadii ilaahay qadaro saxaafadda. Waxaanu ummadda u ahaan doonaa dhex dhaarti qarankuna waana sugaysaa, dhaarti ilaahayna waana sugaysaa. Marka hadii ilaahay iraahdo waxaan idinka codsanaa idinka laftiinu inaad nagu ducaysaan, dadka laftoodu nagu duceeyaan, intii walaalay ee tartamaysay ee iyadu maanta ku soo bixinna waan u mahadnaqayaa. Waxaan ilaahay uga rajaynayaa halkan iyo meel ka sareysaba inuu ilaahay siiyo dadka Soomaaliland waa mid dadka inala dhex jooga iyo dadka reer Soomaaliland muwaadinkaba xuquuqdiisa annagu ilaahay ayaa maanta waajibaadkeedu tahay inaan ilaalino, taasaanu ku dhaqmi doonaa. Diinta Islaamkuna waa tiirka koowaad ee iyaduna ilaalin doono. Talabaad waa xeerarka iyo dastuurka iyo qodob wax inoo yaala. Marka aad